kusimaha madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee maaliyadda iyo wasiirkii hore wariyahayaga maxamed abdi xasiis salaad ayaa baydhabo warkani nooga soo diray munaasabad xil wareejin ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda koonfur galbeed Soomaaliya xilalka ay kula wareegayeen wasiirkii hore sheekh xasan ibraahim lugbuuri iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda cabdiraxmaan aadan ibraahim sate waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha dowladda koonfur galbeed maxamed xasan fiqi xildhibaane iyo wasiiro ka tirsan dowladda koonfur galbeed Soomaaliya wasiirkii hore maaliyadda dowladda koonfur galbeed sheekh xasan ibraahim lugbuur ayaa ka sheekeeyey marxaladihii iyo meelihii ka soo bilaabeen wasaaradda maaliyadda dowladda koonfur galbeed isagoo sheegay in iyaga ay ku faanayaan waxqabad muuqda oo ay wasaaradda soo gaarsiiyeen hanagaysii xeerkan runtii madayn bayna raawalyaal wasaaradda arrintii taariikhdii erheedanka nagado un walaha ku bilaawnay geed hoostiis wasaaradda agaasimaha guud in sheegay runtii dowladda dhanbaa saasaayti geed hoose allaha ku bilaawo markii un xilkan la wareegareen inii dhaariyaay runtii wal system ee wasaaradda laata ma la ragaana moolna miin bilaawnayna hal kursina meelmiyaalna shaqaalaho ka tirsan dowladda federaalka ka tirsan ay shaqaale yaro kooban hay ya roogen yoon ma ka shaqeeyaan wal system ee oo markaas taxi ma lahayn ileen may waa maamul goboleedkiiba ma dhisanayn system shoo in nidaam shoo wali lagu hagaayay dowladda federaalka oo runtii madii una la wareegnay xilkaan wali iska tahalloojinay nambar koow inii una helno xafiis nambar lama inii una helno qalab nambar saddex inii una helno shaqaalo tayadiyo sarreyto oo geeka la jaan qaado karto waqtiga geeka jaru aqoonti iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda koonfur galbeed cabdiraxmaan aadan ibraahim sate ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay isagoo uga mahadceliyay wasiirkii hore shaqooyinka adkaa uu soo qabtay way baa eedii eedanku mahadnagay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda saaxiibkay oo xaqiiqdii taariikhdiisa hadda aanan ka tagin sheekooyin ka horna waqtiga una xasuusta bilaabnay shaqada iyo dadaalkii iyo culayskii uu sahlamari shaqadu wasaaraddu ngeekuisu rooga mayla raayusku geerku tabaha inii wareejiyohay xaqiiqdii mas-uuliyad culusan nii wareejiyohay way baa ilaahay ku tuugana insha allah mas-uuliyaddaas culayska badan inii umuun ilaahay nii la qaado way kale si gaar aan ku mahadnagay baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya u suurtageliyey geeka inii una shaqadaana dibhaan ka nagana codsigii una ku codsanay markii ina magacaaba ka dambe inina ansixiyeen ansixiyeen iyoona si gaar aan ku mahadnagee kusimaha madaxweynaha dowladda koonfur galbeed maxamed xasan fiqi ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay tahay isha dhaqaalaha koonfur galbeed sidaa darteed looga baahan yahay wasiirka iyo shaqaalihiisa inay la yimaadaan hanaan hufan oo shacabka koonfur galbeed ay ku qanci karaan wasaaraddana howlaheeda ay noqdaan kuwa shacabka ay u maqsuudaan markaa waa qiyaasi kartaan meeshii wax laga soo bilaabay iyo meesha ay maanta wax noo marayaan waxaan rabaa sida la sheegay shay kasta waxaa saldhig u ah cadaaladda horta marka ugu horreysa waxaan kaa rabaa inaan ka codsado wasaaradda maaliyadda waxaa lagu qaataa shaqaalaheeda aqoon aqoontaa ka sokow waxaan aad u codsanayaa wasiirka cusubna aan ka codsanayaa in ay shaqaaluhu noqdaan shaqaalaha ka soo jeeda maamulka koonfur galbeed qaybahooda kala duwan oo idilba inay ka koobnaadaan ayaan codsanaya maxamed abdicasiis salaad tv ga iyo raadiyo s b c magaalada baydhabo